بروفيسر أحمد عبدي موسى أبين مشرح عن مدحوين كحيجين حسبك معارض كاي أعيد ووفديان ككل هذا اللي مقالة ده هرجيس يا عاصمة دلك سومالي لانا ياك هذا اللي شير نبضينا أو قيبك هاكاس ومدوين كودن بيك سعودي ديغان كاري عدية كترسان قبل كسول بروفيسر كايا شير كاسيكو تلمامي إنو النقضي مد حلقة قاري علاد إن مدى أدحت علي بيلا والعلا أو كوضا نول ديغان كاسي تلحان تيدي علاد هالكاس لبا علادات بيها يرون مدنا ومد مدى لسوش يتمي سوما قاد عد عدية كوبني مدنا ومد يدو تاسي سعوتو يدو سي لما فلان عود عدية وشيد باري ميش ليا تاريخي iyo turada la fuuney xudun ku dhaw aagaga ka dhacay taruntii sababta shirkan weyn inuu qabsoomo oo xagaa aanu tagno taas ay ahayd waayo ila bilowda walaala ah oo inta badan majority ga gobolka Sool ilaa Sanaag qayb ka mid ah degan beerintu saameeyay ee arintaa alxamdulillaah runtii si halkasnimo leh oo wanaagsan bay uga hawl galeen wax garadkii iyo wadayaashii iyo uqaashii labada beelood iyo deegaamada ee shirkaasina hadda taqriban deer muddo laba bilood soconaya shilkii hore wixii ku dhintay mooyee cid dambana kuma dhiman walaal dambana ma dhicin ciidamada runtii militarygu waa kala dhex joogan iyana waa ku maasayeen hawl aad weyn baahayaan runtii ee shirkaasi dhacdadaasi albaab bay furteen laakiin waxyaabaha lagu xalinayo waxyaabo soo taxanaad soddon sanadood diga kala maqnaa ama kuwa amdi ah noqdeen ama kuwa kama ah shilal ee labada beelood walaalaha marka alxamdulillaah ruba darati naafica wax qofku ku dhiba jira laakiin marka dambe faa'iido dhala oo faa'iido noqda runtii mushkiloyinka soo taxna oo lagu kala maqnaa ayay shirkaasi ama dhacdada dhacday u dambeysay runtii ay furo u noqotay inay laga wada hadlo wixii oo dhanba laga heshiiyo si wanaagsan nabadoonnimo ah guurtinimo ah haddana waa gabagabo kiisas aad u fara badan oo de konto kor u dhaafaya ayaa runtii lagu xaliyay halka aradeey goosha ee imkana waa gabagaba waxa uu dhiman xaal xaalkii soo xiritaankii بروفيسر أحمد عبدي موسى أبين مشرح مدحوين كحيجين حسبك معارض كاي أعيد وهذا الكيس سي وطايا كهاد لي ورر كشيق عيا إن وده هذا الوو سعدو حسبك معارض كاي أعيد يسدو كالسياسي محمود حاشي عبدي dadkeen waxa ka rumor isbaday yihiin tii waxyaabo ayro muuqda waa jiraan oo caado in ruuxan siyaasadeed uu jiro oo xisbiga kulmiye in kala hufiye kala haadin iyo shaandheen lagu sameeyay ragna banaanka loo tuuray ragna ay ku soo hareen wayna dhici jirto xisaabta siyaasiga ee xisaabteen waa isku damido ninkii mid ka carooda mid kale aad jiray marka laakiin wax hadda aan hubno ama aan ku sheegayo oo wada hadallo u socdaa xisbiga ucid iyo siyaasiyiin kale oo ka timid kulmiye ma jirto guud ahaan ama siyaasigaad magacowda ha noqdo ama siyaasiyiin kale ha noqoto laakiin dee wax dhici kara wayna dhici jirtay dee mushkilada ma leh waana sugana waqtigeed haddii aan laydin Professor Ahmed Abdi Musa Abyan ayaa ugu dambeyntii rajo fiican ka muujiyay qabsoomidda doorashooyinka fooday nagu soo haya waxa maraya runtii waxaan soo dhan karaa saddexdii sano ee dooda doorashada taagnaa waa markii ay ugu dhaweeyd in doorasho xageed la aado wayna bilaabantay deewaanagii gobolada marnay oo shaqaalihii komishinada heer gobol heer degmoonagii soo xulay imkana training-kii baa socda maanta waa ku halkan ambassador fadhiya waxa ku xigaya wax noqonaya marka in diiwaan gelinta iyo wacyigelinta la aado arintaasina fursad bay noqotay gobolka dhamaad doorashooy ka dhacayaan oo dhinaca galbeedka Itoobiya doorashooyin baa dhacaya soo socda muddo shan lix bilood gudahooda xagga Soomaaliya laftooda way taageen waa inaga horeynayaanba marka region ka dhamaad doorashooyinka ka socdaanteenuna dawl muddo dhaaf bay ahayd oo wax aan meel laba ka dhicin oo baa in haysto de runtii aafa ah oo golayaal iska joogo iska fadhiya intay doonaan waana runtii dhaawac dimuqraadiyadeenna iyo doorashooyinka Soomaaliland iyo geeddi-socodka dowladnimo dhaawac bay ku tahay doorasho aan waqtigeedii lagu qabanayn ama ha noqoto mid madaxtooyo ama parliament ama gole deegaan waxa muhiimka ee caalamka la qiimeeyaa waa doorashadu waqtigeedii ma ku dhacday moralka iyo qaabka loo qabanayo waa gaar ma parliament ha qabto ama dad la xulay ha qabtaan ama shacabku ha vote gareeyo laakiin waxa muhiimka macnaha sameynaya waxa weeye doorashadu waqtigeedii ma ku dhacday taa way tala qiimeynaya marka waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala dhawaan
inay bilaabmi doonaan activitieskii ugu waaweynaa doorashada sida diiwaangelinta iyo kaar qaadashadii. Xariirka Star Television ka Star Hargeysa.